أنا أبو عبد الرزاق وكمد شقالها مارتي وجاء واسكو شغالة لغا ساري ويان دو مشارك أنا هلين ما دام ما أنت لسكو يري أوديت ويساكو لأصوب حدي ويقل لأصوب دافعي وحا أسكو دين إن مارتي آن دهنا كل رجب بوغي رجد آفرونة ماشي نان تقنو مركا ماشي آن تقنينا حي نوع داتي مدي مار ماندو تدك لو بخي مد كدرم او فرحمه اني سو صعد اوفيس دولدت او اوديال او دقميداس دخ فكناي ما ها كسو بخي كرا اودي ميلاس ايمال واكو انا داشش كنو عريرين ما عز امالين ما حق له لي كرا غير وجرو او وجدين وخ ميشه كسوده واخا وين وحن ويدين لاي قدوميا كامبوني كان وجيا روسكو وانا روبلي iyo gudiga aswaanya walaalkan hilow hadii ay tahay arin shaqo ah waa in marti professionalism lagu qabto in aanaga odiyaal meel nolo keenna odiyaasha ay dadka ay kala socaan ay dhahan kan waa meeshaan oo ka imaaday kan xaggaana isku imaaday kan waa sub county what is the essence of asking people which sub county they are coming from if at all there is fairness and there is genuineness in the process of that is ongoing there What we would like to assure the members of the public is that in Wajir County, tribalism, victimization has become the order of the day. And there is no doubt in that. We are relying, we are on the holy month of Ramadan. We cannot lie on record. Allah subhanahu wa ta'ala is witness to what is going on there. We are not ready to be marginalized and to be victimized for a second time. ayaan rabaa in sharka waxaan rabaa inaan ka hadalno arintan oo waraaqaha keenay oo maanta uu ku socdo iyo wasbo waraaqaha keenada waxaan u maleynaa saddex mar aan mari hayno markii afarad waa hadda anaga diyaar u maleynaa waraaq inaan keenna mar afarad waxa dhacay waxaan waa zumbalo waa balaash hadda ka imaanay meesha aan tagnay kaali soo fiiriyeen kashi arintu wax ka socda meesha hadaan tagnaba odayaal oday dhaqameedyaal ah aba meesha fadhiyay waa bay shaqaale aya la warsanahay 17 sinka 17 kun keena aan lagu daray bayroon ee intaas ka imaad sub county gaad waa intee niman HR yaal ah Hassan Dubow iyo Cabsalaan ay weydiinan sub county gaad waa intee ma baan marka arintaas anaga diyaar u manihin inaan la loos ku bixino shaqadayna aan xaq u lahayn inaan la loos ku bixino waa xaram diyaar u manihin waa xaram waxaan ka hayaa taas waxaan ka xageyna kootiina ka xageyna arinta kootiina ay taala kootiina soo qabay maanta waa ka soo tagay mid kale oo ku dira waxa waaye HR Hassan la dhax shaqaalee fayl koodi asadana dhax galib gabar meesha gashay oo weydiina markay soo baxday aan dhahnay meesha waa gashay maxaa lagu dhaxay waxay tiri gabadhi ani meesha tan galibo fayl key meesha ku jiri waraaqi dhamaal baa laga baabixay NHIF ID go photocopy ah kali ha dhaxay yaa ku yeelay saas ani waxa lay dhahay tiri Hassan Dubow fayl key meesha gabi ya Cabsalaan magaca shariyasha marka xafiiskaas masuqmaas waa ka socdo EACC anti corruption waxaan u baaqa in ay xafiiskan wajawasko ay tagaan oo ay wixii ka socdo ay ogaadaan shaqadooda maxay tahay EACC DCI ga nafteeda maxay shaqadooda investigation hal la sameeyo meeshan meeshan dhiba ka jir international community hata ay imaato wajawasko arinta ka jirta arin weyn waa dadkan waa na dhageysanayaan waana la maqli haya wax yaacni ka hadlaana marax anaka shaqaalee wajawasko maadaama daro beero kale oo hadaanahne saaki waxaa la imeesh hal imaada meesha aan tagnay meesha aan tagnay waxaan la kulanay nimin odayaal oo naqaanin oo jia west ka imaaday oo hal qoys ah oo dan dhararta hore si nagu libax si kasi xunan dal sameeynaayeen oo ninkii oo la dhaa Hassan oo HR ka oo meesha jooga oo dadka lacag ka qaadahay dhararta hore dad 10 kun lagu qoray hadaan lacagtii 10 kun aan dalal iska rabay leeyay sababtii aan naqaanin faylalka meesha yelinay habeenka dhamaale libaxinay oo wixii dokumento meesha ku jiray dadka dokumentiisa laga bixay oo meesha magis tagta oo faylkaada la fiiriyay waa in JF ama wax yar adigoos goor kugu sii jiray appointment da hata laga bixina ama meesha ka jirta asalaamu alaykum waayay waa Cali Maxamed Adan wali cabashada in way socotaa mana joojineyna oo ku saabsan cabashada in ku saabsan shaqo joojin si xaq darra ula qabtay xafiiska uu jawasko waa soconaynaa insha Allah intaan xaqayn aan keelayno meel walba waan u galeynaa marka dadweynaha wajeer waxaan u sheegaynaa arintan hadda bilaabatay inay arin ay tahay arin aad u fiican oo arin fool xumaa arin oo ku tilmaamayn haddii ay hirgasho
إن أنت تكرر وجهنا وحوينا ولمدونت أي كالجين دونت عارين كوس على اسم قبيل مدونين مدين قدام بس وحوي جافنا وجهر وحلوش جا حقين وحوي مل والبون وقلينا لح بلود ومشاركين وحربنا إن سوء بخسيع ضان نرسل ما نجوجينين مدونين قبيلة مدونين عدالة درة مدونين حكم كورس ليسن عدالة أون مارك أون هن عدالة السلام عليكم.